أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر وضا وكا بينما أعلن سيدة ميديا وهابين نمس بديسو قلي سوقلو بحساسي أي نوصو سعرو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أحمد عبد كاريو قرقر أو ويرر حوق قم كقاري سياسيين تلسيدة وين وطاقرسان أهل السنة والجماعة مالمي إلا صدا في ورر أيا شيغي إن مامو الكبودلان أي تاقر حوق سيين أرقا أهل السنة والجماعة taasi waxay ka dhigan tahay in uu weerar xoogan hawada u mariyay madaxweynaha saaxiibkiisa ahaa Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha degmada Ahmed Cabdi Kaariyo qor qor oo haatan ku sugan magaalada Gureecel ayaa ka hadlay xaaladda magaaladaasi wuxuuna sheegay in mar kale aysan aqbali doonin inay soo laabtaan dhibaatooyin ka dhacay magaaladaas Gureecel qor qor ayaa sheegay in ahlu sunna ay taageerayeen cadaw uu tilmaamay inay ka soo horjeedaan horumarka dowlad goboleedka Soomaaliya ee galmudug sidoo kale wuxuu tilmaamay in siyaasiyiinta taageeray ahlu sunna la bartay isla markaas ay qaadeen waddo aan habooneyn sida uu hadalka u dhigay taas oo uu la jeedo siyaasiyiin caan ah oo taageeray ahlu sunna wal jamaaca annaga madaliila oo xitaa been naga sheega siyaasadda ayaa iska ah sidaas waxyaabaha qaarkood laakiin nooca aad tihiin hadda waa la idin bartay ee dadka ha isa sii barina dowladnimada sharciyadda iyo wadajirka galmudug difaacda qof qaldan xumaan aad waddo iyo xil aad raadinayso oo si xun u fikirayso ha ku raacin ha ku saacidin ayuu yidhi qorqor madaxweynaha galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa farin u diray hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca wuxuuna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay weli haystaan dadka hubaysan ee duurka galay ha ka faa'iidaystaan fursadda aan siinay ayuu mar kale yidhi axmed cabdi kaariye qorqor ugu dambeyntii wuxuu ku goodiyey inay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo isku dayda inay carqaladayso galmudug isla markaasina ay ka qaadi doonaan tallaabo adag hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu soo gabagaboobay dagaalkii ka dhacay Gureecel kadib markii ay magaalada isaga baxeen xoogaga ahlu sunna wal jamaaca oo halkaasi muddo afar maalin ah ka dagaalamayay si kastaba ha ahaatee maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyay inay aad u taageereen ahlu sunna wal jamaaca kadib waa ay beeniyeen qorqor ayaa hawada digniin u soo mariyay rag uu ka mid yahay wasiirkii hore amniga galmudug xildhibaan faqi sidoo kale maamulka Puntland oo shaki laga qabo si kastaba ha ahaatee qorqor goodin xooggan ayuu hawada soo mariyay dhinaca kale guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku aadan doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliland warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo ay 19 Oktoobar tahay la bilaabayo araaji qabashada musharaxiinta laba kursi oo ka mid ah gobollada waqooyi kuwaasi oo lagu daahfurayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Soomaaliland sidoo kale guddiga ayaa sheegay in berri oo sabti ah kuna beegan 30 Oktoobar la sameyn doono hubinta iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kursiga 237 iyo 239 labadan kursi ee la qabanayo doorashadooda ayaa waxaa horay ugu fadhiyay xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige musharaxiinta tartamaya sidoo kale waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed oo haatan ah ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka kaas oo loolan adag kula geli doono kursiga lambarkiisa uu yahay 239 Xuseen Carab Ciise oo muddo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Guuleed haatan waa ninka labaad ee ugu saameynta badan doorashada gobollada waqooyi waxaana ay in muddo ay ishayeen guddoomiyihii hore aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi gobollada waqooyi ayaa noqonaya garabkii ugu horreeyay ee bilaabaya doorashada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa dalka taas oo ka culus midii golaha aqalka sare oo ilaa iminka laba xubnood kaga dhiman tahay maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor dhinaca kale gobolkii saddexaad oo ka mid ah Soomaaliland oo dadka reer Koonfurta laga musaafurinayo maamulka Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday in gobolka Togdheer ka bilaaban doonto musaafurinta dadka ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Togdheer Gaashaan la dhexe Jaamac Maxamed oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa si gaar ah u carabaabay in dadka la musaafurinayo u badan yihiin deegaanada waajid iyo xudur ee Soomaaliya baryahan howl baanu wadnay sidii aanu u diiwaangelin lahaynay dadka ajaanibka ah ee jooga gobolka Togdheer dadkaasi oo ka kooban dhowr qaybood oo kala degan meelo kala duwan oo magaalada ka mid ahay waana dadka la yidhaahdo RRA reer waajidka iyo dadda warsadayaal ah ee reer xudur ah waana dad u dhashay Soomaaliya ayuu yiri taliye jaamac sidoo kale waxa uu sheegay inay diiwaangeliyeen dad badan oo dadka ka soo jeeda Koonfurta isla markaasina ay amar ka sugayaan madaxdii loo xil saaray musaafurinta dadkaasi sida uu sheegay gobolka Togdheer ayaa noqonaya gobolkii saddexaad ee lagaga dhawaaqo musaafurinta dadka ka soo jeeda Koonfurta Soomaaliya kaasi oo markii u horreysay horaantii bishaani laga bilaabay gobolka Sool si kastaba ha ahaatee reer Soomaaliland dadkii ka soo jeeday Koonfurta ayay beegsanayaan xataa haddii uu hanti la yahay fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
حب حساسية كولن شاكي بدن أبوري أو تركيغا كده حمري وزير دوبة إيا سادق جون وزير كورفافين تا صوماليا عثمان أبو كردوبة إيا تليه هوري إيا بوليس كا قبل كبنادير جنرال سادق جون أيا كولن كو ييشي مغالة إسطنبول إدل كاس تركيغا إن كستو كولن كولو أموقضي ميت سلان إيو سي ساحيبتي نمالو ودا شاهيي هادنا وحالة حصوصتا بشي أبريل مركي سادق جون لغا حيوبيي حلك إيو الدرجدي عيدان إن وزير دوبة إسقبتين إسلاماركاسيني دور مرأو صوفا فيي ورر لدكو أسادق جون إيو معاردكا وزير دوبة أو دوي أهامب في لصوماليا كفورتي أيا إمينكا وحو ستو سدحدا كججرا خاق معاردكا أه إيكا سوهر جيدا مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو وزير دوبة أو دوان لو دورتي سنتر كتير سن آخر كسر بار لبانكا كو إيو طبانا دي صوماليا يا شيغي إن أي إسعافيين إساق إيا سادق جون كولانكي هالكاسي كدعي داد بلان أو سياسة دفلانقيا وحي كشيغيان شاكيغ صوبحي إن وزير دوبة أو كسي جنجرسان يون نباد إيا نرول مركا لو إيغو قابكي حلباني مدا أو ربي دون تلو لقدييي بلسا وقتيغ إيا نصيب كورسيغ أو سيي إسلاماركاسيني سي سربيبا او غرباشي مدحوينها وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو سكستبها اهاتي وزيركي او فرماجو دبا اهان واديك سنجري ايا سادق جون عافيس ويديستي اسلاماركاسيني سي وين او سوهر جيدا فرماجو يتيم كيسا دينا عكلا مدح سياسة دا اهل السنة او شاعيي قرشهو دا عصوب اي اهل السنة والجماعة مدح سياسة دا اي حوغاق اهل السنة والجماعة اي دوان كدقا لماي قلمودك ايا شاعك قادي تلابا دا حكتا او اي قرشين ايان كدب دقال كي قرعيل عبد السلام آدن حسين ايا شيغي ان قرشهو دا او اهان دونو سيدي او هري او اهان جري اهل السنة والجماعة تلذي دوي اسكا عدهاي هري ايينا او بيانيين علماء ايهو قانك ايو يري اهل السنة تلذي دوا ان فكر كي ايكو شقينيين ايه قاب كي ايو شقينيين او اهد ان اي عدوغ امد صوماليات كدل قادان داد كودا ايه شعب كودا ايو هيليان مركستا او ايو باهدان ايو يري مدح سياسة دا اهل السنة والجماعة ارور نمدي هري اي اربع عدي لسوا دافي ayay ciidamada ahlu sunna ka baxeen magaalada Gurceel kadib dhowr maalmood oo ay halkaas ka dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada galmudug oo kaashanayay kuwa dawladda federaalka Soomaaliya oo aad u xoogan ayay halkaas isku xasuuqeen Cabdi Salaan ayaa wareysi u siiyay BBC da ku sharaxay sababta keentay in ciidamada ay ka baxaan magaalada Gurceel ahlu sunna wal jamaa'a markasta waxay ku baaqaysaan nabadda haddana nabadda ayay ku baaqaysaa ahlu sunna iyadoo u tureysa shacabka reer Gurceel iyo ummada Soomaaliyeed ayay go'aansatay inay bannaanka uga baxdo magaalada Gurceel ayuu yiri isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaas sii raaciyay dawladda way jabisay heshiiskii Gurceel looga soo baxay haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee ahlu sunna isla qodobkaas isagoo faahfaahinaya ayuu Cabdi Salaam yiri dagaalkeenu hal qolo ayuu ku wajahan yahay dagaalkeenu wuxuu ku wajahan yahay shabaab waxa uu qorsheheenu yahay inta kale oo dadka Soomaaliyeed ah ma u qalmaan inay bintaan inaan dilnana uma qalmaan ayuu yiri bilowgii bishii October ayay soo cusboonaatay colaadda galmudug kadib markii xoogag daacad u ah ururka Ahlu Sunna ee hoggaamiyo Sheikh Maxamed Shaakir la wareegeen magaalada Gurceel dadka dhaliilsan siyaasadda kooxdani ayaa ku eedeeyay in talaabada ay qaadeen ay tahay mid looga gol leeyahay sidii ay ku heli lahaayeen saameyn siyaasadeed laakiin madaxa siyaasadda ee Ahlu Sunna ayaa gaashaanka ku dhuftay eedeyntaasi waxa uuna sheegay in kuraasta mar walba ay yihiin kuwa lagu kala qaybsado qaab qabiil dhowr jeer oo hore ayuu isku dhac dhex maray ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo kuwa dowladda federaalka kadib markii ay madaxdu isku khilaafeen arrimo siyaasadeed marar kala duwan ayay soo waayeen heshiisyo ay la galeen labada dhinac oo mid walba uu kan kale ku eedeynayo ku xadgudubka wixii lagu heshiiyey ama la isku afgartay fadlan haddii aad ku xirantahay warbaahinta calan sida media aragtidaada ka dhiiba dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Gurceel ee isku horfadhiyaan Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dawladda federaalka Soomaaliya heshiiskii madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaashada taleefoonka kaaga muuqda fadlan WhatsApp-ka ku soo dir 3 daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska Farmaajo ama dagaalka Gurceel dhageysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka